bulshween bulshween Soomaali aad baad u salaamantihiin meel walba aad joogtaan aniga oo Omar Shooli ah waxyaalo oo maartay khaldan aan yar waynaan qabto aan dadweynahan aan tuso khaladka dhacaayo iyo tareedka dhacaayo inaan tuso in laga khaldan yahay waxyaalo oo xar waa inaan tuso oo proof ahayna oo ay dhigi karin laakiin ina binaad ay ka hadlayn dhahood ay ku arkaan aniga in waxa roo dadka inaan tuso khaladkan khaladkana ma fiicno inaa binaadanka khalad laga galo ma fiicno so family and friends videogan hala share garay horta hala share garayo rag iyo dumar abdullahi aad baan ku salaami oogla aad baan ku salaami axmed bashiir aad baan ku salaami nasra abib aad baan ku salaami walaashay liban wash aad baan ku salaami videogan hala share garay xaq iyo xaq darada socoto aydan tusaayo ninkan inuu khaldan yahay aydan tusaayo akram aad baan ku salaami cali walaalkay xaq darada aydan tusaayo binaadanka in khald laga galay aydan tusaayo liban wash big respect all ready sweden wa salaamantihiin rag iyo dumar walaalahay oo dhan oo reer sweden horta fadhiya idinka kacaya aad oo salaamantihiin marka maanta waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo oo maaragtay oo binaadanka say u dhaqmaayeen aad idin tuso maaragtay in khaladka binaadankana waa laga faagar daradana ma fiicno waxaa la dhahay man dulma dulmaat yawm alkhiyama xaq darada waa laga fiican yahay ninkan aad buu iga daraystaa aad buu khalad iga galaa marka videogan hala share gareeyo qof walba ha share gareeyo khaladka binaadanka hala wada tuso bulsho weyn Soomaali meel baa joogtaan videogan hala share gareeyo ninkaas khaladkiisa hala tuso marka ani hadaan khaldanahay iyo hadaan saxsanahay hadaa indhihiina ku arkaysaan marka proofna waa idin hayaa aniga shali nasiib wanaag waxaan la yeeshay dadkan oo ma aragtay oo shali cilnay oo dhahay Omar Shooli iska dhaaf ninkan oo inuu iga khaldan yahay qof walba uu jeeday uu arkay khaladkaas ala dhahay Omar Shooli halis cafiyo dad walaalaha leeyahay waxaan masaxba masama khaladba diyaar ma tiina aragtaan yes soo wada qor hadaa diyaar tiina aragtaan qof walba inuu arkay video marba ha soo qor aan dadan aadin tusaa khaladka aadin tusaa khaladka socdo Radwan aadan ku salaamay Farax Kaafi aadan ku salaamay so Radwan aadan ku salaamay aba kan you take shit so khalad kaar waa inaad tuso okay let's go back khalad kaan bal arkay Shooli raga daata rag ina aad wal ogahay khalka dhacaya bal eegaya bal dhalinyaro bal eega street kan arka sida bini aadan dhaqma saamiya هيا خيارتي خلط كان محل يدهن شولي ركا داتا اوهايو قبل مسكين كان اوهايو غبران اوهايو عدانو كبيرين وعلا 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 اوهايو بل ايجا انا كان خلط كان بل ايجا صومالي وين الدنيا ده ركي شالي اقدر اخوة بس شولي ركا داتا اوهايو قبل مسكين كان اوهايو غبران اوهايو عدانو كبيرين وعلا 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 اي واحد بروف سماها هاي مكسوع لي هذا مكسوع لي خلاص ماركيسان شون ركا دانتا اوهاي قبل مسكين كان اوهاي غبران اوهاي عدانو كبيرين وعلا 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 كان اخر ان سي جيم اس رواس دات ما سو ديلي جريس وابي انت كان دغيس ما دالنا كو دهوي ما دال عمر شونيو قبل ohay hadaan kugu bireen inaan ku dhahay in raga miyey ku dhin raga miyey hooyo ma dhalay hadaan kugu bireen ohay ohay ay khalad kaan maxaa leedahay Soomaali weyn ima dhalay inaan ku dhahay ohay hadaan kugu bireen inaan ku dhahay in raga miyey ku dhin raga miyey hooyo ma dhalay hadaan kugu bireen ohay ay khalad kaas
رجي شلي إلى هلا يا الله هلا يا أول عليه جاء هاي أو فنانين يو علينا فنانين علسي أبويا لا علي أو آد واحترام سنة أو رير ترونا شلي نكا يجي علينا سين أمان سان يترد غرينا محقا مسحق درويا دتك أنا احترامك هاي مسجد كان ودرايا وأجدان إن لا يخل دنيا هاي مسلم هداته نكان وأجدان قلتك وسمينا يا soo xaqtarada waa laga fiicayaa inuu soo waco oo trade gareeyo waa laga fiicayaa hadhow wax leedahay in ka Umar Shooli ya khaldan aniga ina khaldan hadan liina ugu jeedin ninki dadki shalay celinayo oo dhahay Shooli yow ninkan iska dhaaf darag baatihin ayb way hada inika wax idin arkay aniga ina sarab i sameeyo si khayaneysina oo arkaabe ina oo sarab qof walba taas waa ugu sasanahay aniga Shooli dagaysta طبعا مسكين كله هاي نبلا نه هاي نسان لا تريد وعلى وعد وعد هاي نكرا ليدين هاي أنا ما خلدر مرك فيري بلدجست شولي ركض دعته وهاي طبعا مسكين كله هاي نبلا نه هاي هاي نكرا كور ما تريد وعلى وعد وعد وهاي هاي نرك ما تريد غيرين كلامك نرك سام الله لك راه هاي ما تلعب بشوليو طبعا وهاي ده أنا خوب جريان أنا كبار الله أكبر هاي الله أكبر وهاي هاي ده كان كبار من كان كبار مهضم كبار بالأجر شو الأجر رجع داتا رجع شلي علينا أنا رجع شلي ده أنا كان وهاي أدعوك بالدعاء وعد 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 خلقك وأجدين وحصحة إنك أوك وحخلدة إنك أوك شلة إنك أي علسين وإلا هذا الشين نكان إسكدة مقعوك ويا لنا يا مقعس ويا شتي مجلس سو خادن وركع أصابا بأسن أصابي واتهسن عد بناء أنا صح وشيء عملها بر بناء أنا كان كخبطه فيديو حق اي حق درده اجدانين اي قارنا او هاي ايماو واكو دلايا او هاي ايماو سيدان بوفلاته بوفله بوفله الله عمل نع على الزنبك نينا اداريني اترقنا سومالي ما جوكتا اوه خوري اكي ما وضع خوري اكي you kill people God kill people God kill people you don't kill nobody don't say او هاي ايماو واكو برينا اي واكو يلا واح انكو طهبا ما اخان دادا ادعونا ما عايت تاميكرو فيديو جنة يوتيوب قلا warniyo isku xisho dadka shalay cilinay aan respect u haya qof walba walaalaha ikan cilinay respect u haya laakiin maanta xaq daradaada ay arkeen ina oo qabiil igu heesid oo waxyaalaha xun igu heesid waa lagu jeeda nin rag is dhigniyo jidkaas mar dad baa idhan iska dhaaf dadkii ixtiraama zaki aamir wa ujeeda balaki wa ujeeda farax kaafi wa ujeeda khaladkan dadka kala reer toronana wa ujeeda xaq daradan een kasoo arintan oo ujeedan hada gabadhiin cishan weesin waxa ka waxan ka Arsenal joke ML joke waxa dhahiisa ka fiirso akhyaarta walaalahayga Soomaaliyeed aad baan u salaamaya reer Sweden gaar ahaan kal ilaaba u salaamay reer Norway idin salaamay meel walba adduunka joogtaan aad ay idin salaamay walaalahayga waa idin jecelahay xaq darada waa u jeedin oo meeshan ka socoto ay man dulumo dulumaat iyo maal khiyaama dadka hadlaya oo inuu soo use gareenayna haloo sheego khaladka eega dhe khaladkiina bal eega idin gelinin aad aad idin salaamaya fanskiina dhan jecelu adina salaam barar Facebook soo kacsi oo soo kacsi salaamu calaykum raxmatullaahi barakaatu kaat meel baa joogtii oo ni salaamaya salaam ka soo go'di kashki ilaafti burki sambuusi meel baa joogtii at single mother ay jiri oo saani kaana caayti inas kugu soo caan baxaa ninka waa iska bootay america joogtaa no bar tacho ma lagay i know laakiin aniga ma saxsan soo qaldan yahay baa qaldan yahay adad oo qaldan tahay ninka wax ma qaali kartid meesha ma albuuti inuu afle am dadkan oo meesha ku jiro aanaga walaalaheena ah dadkan oo na daawanaya walaalaheena trade aa wadid inta isoo wacdo trade gareenaysiin iska daa ha itreed gareenin ani nin raga ilaahay iga dhigay waa ku barahay gacan u ma gacan xog ma leedimiya ma jiraa oo haye ma masdaa oo haye ma waa ku dilaa saan waa sidoo ma chicken cun glass aan cab markaas xoogaa ul soo bax waa ku barahay saan waa xamar weyn ma joogtaa ma kale waxa joogtaa Soomaali ma joos waa ku shaki waa kan inta waxa uu naqti xamar weyn waxa ku weydi aan u dilaa walaal waxa ku weydi single mother ma ku diray sir marwan jacalahay gabdhaha ismaad samee ilihin dadka ay u dirin code samee ilihin respect gabdhaha respect all single mothers wiilasha waxaan ku jiraa kulliin waan respect gareena
big respect اني جعلها كلي فاهمين شولي اني وان وحيريس او خصل خصلك ام شيء وحرم شيء كذا شيك هذه قوية جعله شيك هذه قوية بدنا سو شيء بسم الله